majeeshiin inaad daawateen filimanta Banllywood waxa kamid ah filimanta Banllywood soo saareen sida tusaale lugoye junior hasid junior crack iyo dadal waxa kale ku jira meesha filiman aad u kala duwan barnaamijkeena anti un gudo galna mayrale Mr. Boss Bass oo atoor aan oo Soomaaliyeed ahay wana aya oo filmaan farbadan dhalinyaro Soomaaliyeed oo leeshaan jiray filmaan in filmaantina haddana dib in kanagada in ay filmaan farbadan oo sasaaro bilaaban waa mid aad iyo aad muhiim ah inta lan baahin iyo taas mayrale halow yar yar in ta taabado filmaanta dhalinyarta Soomaaliyeed hadii ay gabdh iyo ragba filmaanta ayaga kaalin xuquuq leh in ka qaadan jiraan dhammaan bulshooyinka meel walba oo deesidaytan si salaami oo mar kale barnaamijka ka barnaad jirteen Banllywood ama SBTV ama Native Somali TV dadweynaha maanta ma rabeen asin la wadaago barnaamij ka xisaabsan dhanka filmaanteena oo afka maymayga mar walba ninka barnaad jirteen since jeedi jiray anoo waa muxtar America een barnaamijkaneeto waa barnaamij ADAD dhalinyaro farbadan oo jecel yahay in ay horumarka adduunyada la jaanqaadaan jecel yahay in ayaga horumarka weyn oo ka talaabsan baahinyan oo anfaatoon yahay haddii dumar ah tii haddii in dhalinyaro baataba waa barnaamijka anfaadoon waayo sidii la socotaan bariyahan nin walba may ka aragaysaa baraha social media sida TikTok ama ba Instagram ama ba Snapchat iyo Facebook WhatsApp naftar share oo aan ka maqanayn email asayto oo dhalinyarta Soomaaliyeed 88 in hiseyo yaan in ayaga mar un communications u bii ama ba iska xariiran ama ba bulshada aan ka nagadan mayrabe halow yar yar in ta taabado filimanta dhalinyarta Soomaaliyeed hadii ayan gabdh iyo ragba filmaanta ayaga kaalin xuquuq leh in ka qaadan jiraan horta markii ku horeeyta dhalinyarta farad badan oo ana mar walba uun la shaqeeyay ama Banllywood la shaqeeyay aadan ka maxsinayaan aan halka kala meelan ADAD uu ku xuso rawe ninka dhahayn Mr. Boss Bass oo asagana ana kaalin xuquuq leh in kala qayb qaaday filmkayna aan ka dambeeyay anaga sheenayni kaasoo la magacbay damac rumahan difrinka sayto oo wadankaasay Kenya la kasa dhigay qasatan xariyash isku xootaga oo asaganana oo mid aad iyo aad xasaasi ahay iyo dad kale oo farbadan oo meel asay roon in kala qayb qaadan oo kaalin xoog leh ayagana aan ka jeesidan aan barnaamijkeena anti un gudo galna mayrale Mr. Boss Bass oo atoor aan oo Soomaaliyeed ahay wana aya oo filmaan farbadan dhalinyaro Soomaaliyeed oo leeshaan jiray filmaan in filmaantina haddana dib in kanagada in ay filmaan farbadan oo sasaaro bilaaban waa mid aad iyo aad muhiim ah inta lan baahin iyo taas in waa horumar la ka talaabsaday way oo hore la socday iyo dhahaan dadkeena Soomaaliyeed aan farkay eeda san dhawaay hadii ka muqtaar America ay ama ba producer yaasha ama director yaasha Soomaaliyeed dad ama qayb ka mid ah maadaama aan ayay ama ba dhanka Banllywood kaan ayay een waa aran eediyad run ahaan di san dhawaayna way in asiga qofkani toosii gacmo furmo kale laab lagu soo dhawaayo hadana in filmaanti horey filmaanka si faylinyan waliba in asiga shano wa aran ADAD muhiim ah tahay marka hadaan higanka gudoo dadweyno en maywe anaga dadkeena Soomaaliyeed hadii ana jila ijireerba walba noo qaldan sidii anaga caalamka aan la jaanqaadno walba noo qaldan ana baata aska bilaaw en sidii ka aragtayba muqaalad magac Soomaaliyeed la ka saaro hadii fiirido iyo muqaalada kale filimaanta kale oo ajnabiga kale ayda shar duwina hadaba waxyaabaha marka sheenoy isin isweydiidana waxyaabaha sababoy isin isweydiidana
qaraaw idinka oo reer Soomaaliyeed atan oo jecelan in idinka horumar dirtan waxyaabaha filimaantan kale oo dadkan kale iyo filimaantiina oo iska maandhaafsina isweydiidanaa anaga hadda filimaanta may jecelna in dadka hindida oo kale kuubino amerikaan iska dhaaf nigerian ama ina kuubino nigerian iska dhaafte kenya ama aan dhahe tanzania iyo weli hata ma diroyno anaga hadii filan la suubiyo sabab may sababoye dadka magac soomaaliyeed sheegadayan horumarka ayaa aad in jecelyan magac ayaa aad in jecelyan maamuuska ayaa aad in jecelyan balse haddana qaabkii lan shaqaysada u kubir jira may sababoye horta filmka la suubiyo nin uur aadasa kala bahay ma jirta waxaan waa wal la bardow iyo wal oo may weeye ilaahay babo kinsiyowba oo yacni may dhahayna sidii aptitude ahaan ba ilaahay kinsiyow ma nasiib ba un waldaasba dad may jira fa fircoon eh oo iskoolna anbana wal kastana ilaahay ba un fudaay yacni qof furfurin ya jira haddaba dhalinyarteena soomaaliyeed haddii dumar een iyo haddii ragga ayaga eenba dal iyo dibid haddii ku sugan yahay may aad iyo aad in jecelyahan in barahaas bulshada caanka naqdaan ayagoo siyaabo kala duwan in adeegsado waaya in ayaga caanka naqdaan barahaasayta bulshada balse aniga ahaantay kamuqtaar ahaan may dhaalahay hab professional ah iyo baraha bulshada caanlanka naqdeen maahin ma aha qaab oo may dhahayeen oo macquul ahayn in caanlanka naqdo waayo wejigaaga horey wejigaaga dambe iyo ambaasley dhahayaan mamahadaasay dadka ummada soomaaliyeed la kahaye haddii aad olsoo biyaas waa in adiga fiirida mustaqbalka bari filimaanta aniga markii la jilaw dadkayna soomaaliyeed qof walba may jecel yahay kaalanta inka faylanta in asiga la geliyo dad may jira jecel in laadar nagada dad may jira in nagadan ator nagadan iyo dad may jira yani kaalin fayl in ayaga mar walba filanka ka xamuuqdan jecelyan ayaa jira marka sida hadii aad meela basbaaska gadgadooyti hadii nyaanyiga gadgadooyti iyo hadii ukunka gadgadooyti iyo hadii waxyaabaha nooca oo kale hadii qof uu kusoo tooso may ka dhahaan ma jilaw filanka maraw taas may nagadaase waa midi kuway ama caqabada inku horeyti kuway anagana haysatway midi kale lamay ma jecelyan ninka filinka waxyaabaha asaga ka jilaw iyo haddii filinka usla tumow iyo haddii usla dacaydow iyo haddii filinka la kacaayo dhatiyo in qaal macnaha kaalin noocaas oo kalena qofkiina kusoo toosto haddana ma jecelya michael o'meeli yaale marka filimaantana markii anaga jilaananana qisada noo yarta filimaantayna qisa ma laha qisa oo may lambaanya soo jiidasha let ama sida hadda qaybta oo may ahay qofka filinka markii aada daysadoyto xeer ma jirto filimaantan kale ajnabiga markii isin daysatan oo yacni filinka buwal aada ka dhex jirta ama ismalayaas may dhahayan adabba an malayaas badi filinka ninka ooyo keliyaada hata la ooyas macnaha filinka dareena ka maqanya dhadhina ka maqanya dhadhan maleh filimaan soomaaliyeed oo dhadhan leyan ma aragaas badi waxyaabo badana sababoy directorka producerka iyo jilaaga oo markan isfahmooynaba iyo cameramanka waxyaabo badan ayaa khaldanya markii siin dhahooyo waxyaabahaasa kamid ayaa waxyaabahan yaryariiskan kelbiyadan yaryarkan lasoo duwow ninka oo shactarada la saaro oo lagu qosalo waxaas qofka daysidooyina qosolo la rabo maahin qofka filinka dhataska dhex jira ina qosolo maaha waa waxyaabaha aniga noo qaldanya oo horumarka aniga weydiiyooyin haddana shaqaysada waysanya kamid ayaa run ahaantii Bollywood taariikhdaasa marti haddii ka warhaytar ninkii oo akhriisaday taariikhdii ayaa ogsoonyo Hollywoodkan lasiin sheegoy caanka ee Ameerikaanka taariikhdaasa mari taariikhdii aan ay li ogsoonyo ninkii akhriisaday
نمول بو مركان كدوه اور آلس مكلس باو ارما وا ارما جرم مركا ميلن باين انا ماي دال هاي امد الصوماليات ان ايي دب ان كنغدان وي هدي ايي جليان ماغا اماموس بينا شقيسدان دالين يرت سبيشال دالين يرت فيلمانتان على ارويتان لجيلوي قرش لجيلوي قرش معها والبلاش بلاش تان وكامر ميلو اسكر ديكاسو ادله ورماس نوغاسو كدبنا شعتر ادله سسار داس نو ملان باين تاس فيلم سو بيون على يار ما دديو فر بدن ما اري يعني كومنت يال فر بدن كدي بدايان او كحدلاين فيلم كا ادله سسارو وهي كوني ولي كفيلني بيلو وي فيدباك لكن هدنا ايغو هن سوداين فيلم كنا ترشبا كل كمرويسو بيوشا dad kaani may kalo ka qaldan yahay daawadayaal markii aad filan soo biyaas ama ba adiga awaawulaha eta qofka filanka in xil saaranya dad la sijjiido wayo dhan ma koy wariya qof arabteeda hormarsheen macna la ku tutuugo koy filan aad koyte dumar hadii ayaan rag hadii ayaan lama meelba macal dhalinyartiyo isjijiid ninki filan soo bii arinta say fahmo quraade run ahaanti ana taasa qabo laakin hadan iido meeli yaal dad kan aragoytu waa dad aati aad horumar jecelyan may taaska tu siyaasa sidii ay inda dhan jiyoyan ya ku ugaada dadka kala caalamka hortiyo horumare marka walaalayaal filan soo bii ayar ma hadii ummad Soomaaliyeed inta iyo isbirsada oo qarashaad kulan anyway bako bohoye xafladooyin far badan balacag bihiyoyana meel walba uu lan safaroye ya anta soo shee balacag bihiyoy laakin hadii filan lama algliyo oo si nidaam maamusan oo masha Allah elen soo biyo kadibna filimantina marketka lasa galiyo ana may hubiyo filimanta dadka kale oo caalamka in anaga la tartamaan ama la berbertamaan bilisho filmanta naftar show meel ka tartamo ayaan jira hada may arknay in sidii la socotan ba Hollywood meeqa oo yaani inta soo jinsiyad aan loo qodiyo le filmka ka dhigoyaan wana film fair awards garden cop ka saray filmanta dad kale ka biiyo yaa la qaadi macnaheena ma aha luqada aan ma fahmooyo filmka ma on socda filmka may way habki leen jeli ee habki leen dooyo iy dadki jilan oo shaqadii oo kasoo yaan wariyad war filanka hadii aad maanta halkan may dhahayaan in qalanka si in dib bas kaliya dad aan ka jirto meel fadooda sidii in gata shaqada inaan gudubto hadii halkaas meelan ka jirto ma filana jiloyta mamoon sodoyta filana jiroyta aradan bashishii hoyta filana jiloyta aradan ba maywe muqasol korta filana jiroyta odka ba ku hirimeba filana jiroyta aradan ba qosolaasa xiligi marka dharf la ku dhaho dhini dideeyayta aradan waxyaabaha sayto dhan sharafta iyo walaan dhimee waayo filinkan ada soo biyoyto mustaqbalka damba hay walow filin July Salem July yalla ka dhay marka waxyaabaha sayto yana qal dunya mid kale oo meelan ana ka daro rawiye ma ate umadeena Soomaaliyeed sibad dalayirteen waxyaabaha kale ka qaldinya kala nimay kan ee hadii mitlan filanka oo aadan marka jiloyta qeyb ala qeyb ti aad ka jilaasa baka jile oo aad may dhahayaan filankaasi magac oo kisto funny ay likin ku weeroy ama magac oo shacatar lay amal likin ku weeroy ama qosol badan ama soo jiidasho layna likin ku weeroyna iyo aragannana ku dhijiyaan naan stable ka dhigay forever hadaba dadka filimanta kala jiroy caalamka sida Hollywood, Tollywood, Nollywood, Bollywood ator walba filanka ka jilow magac gooni lanka weeroya macnashe ma aha magashe rasmiga filanka soo ka jiloy ma aha taasna waa mid oo aniga iska isno aan baahan way idinka ugaata ama barata waayo waxaan ninki ka dhax jiraya fahansin horta ninki bannaanka ka roogo ma fahansin iyo Michael oo jirtee
atooraga shalay filan kale may jilay oo soo faqir ay geekna filan kale may jilay soo taajir ay marka macnashe ma ah ninkan faqira ahay ama macnashe ma ah ninkan taajir ahay marka waxyaabahaas nimay lan baahanyeen isan ugaatan dadkeena dad oo anta badan oo filan silin suubiyo baradi maaha mayna saasan dhahooya ilanka muuqata waayo habkii filimaanta iyo injilaayan iyo ka muuqata aragoyna waxyaabahan meel laaya horumarka adduunyada sidii iyo deeran iyona mar un deeraya isleyaan balse haddana ka berjira eeb ma eeda inaa la wada ankasna eeb ma ee laakiin maylan baahinye dadaal badan in la muujiyo oo isbedel badan la kool insha allah run ahaantii filimaan fara badanna suubini anaga war badan mistake ay jiraan kuwana qaar isku roonyan waayo sidii anaga bulshada anaga ka dhiigeyna amaba feedback anaga ka helayna filankay ana suubi an le ma dhaha kor filankay fasa ahaay kasta so ilan filankan maylki yaabe ina hunyo oo anan faylahan le ban arawoy marka taasi le ka faylayn ana may dhalahay bulshada in ay isbedel suubiyan hadasada hada arawoytan Hollywood kan Nollywood kan waxaan la suubi sharciyeysan haddana mid kale lamaayna meel uu ka samcad dilina mayway ninka la dhaanjiye ama nin howl iskaleena la qaadeen ninka iska sharciyeysade waxyaabaha noocaas oo kalena ay idiid in control kore dawladda sharci oo dhanka filimaanta ah in ayadan soo bidaway oo xakameyn leh iyo sida fanaaniinta oo kale iyo Michael O'King Ronnie in dawladda ba macna sharci goone in ay in soo bido oo walaan ninkan kasa noogay oo waqti ku soo dhumiyay oo qof kale naskiiga macaashoodawna in xakameyn la weelo marketing na lan soo biyo filimaanta oo ayaga la soo biyo Soomaaliyeed hadii af my mic bahaan ya hadii af mahatri ba ka bahaan ba marketing lan soo biyo Bollywood kan laakiin sheego ay saas leway Bollywood ka qof miskalay Bollywood ko dad is bersidi sharci subsidi oo nin walba go aan deeri in asay filan soo biyo filimaanta ni meel iska sheenaw kadibna filimaanta may wayna tarshaba tartamaan wadad is ogyo hatana dad isla dhaliyay iska iyo la iska naxnaqadan marka way dadka Soomaaliyeed ayayna aan soo bigu waayeen walaas ilaa horumarka Soomaaliya baba kamid ay bawaas insha Allah taala barnaamijka si rawayna si la wadaago wana ka daayar way in aadna muhiim ay in sheekno waxyaabaha aniga noo qaldanya iyo waxyaabaha aniga markaas so far aniga fahmi aniga nagada korona Hollywood oo kal Bollywood oo kal nagada korona ma Nollywood ama Tollywood siin la socotamba dadka Nigerianka ay hada deer waysana hadii aniga horumar deerno kabiir korna ilaa qayb ka mid ah Afrika iyo degan Soomaa wana filana jiloyna kama inin diidi in aniga ka samuuqno atoriyasha ama filimaanta jilayaan ama dadka waaweyn oo filimaanta jilayaan sanadlihi kulmaan filimaanta iyo tartamaan ma inin diidi marka insha Allah taala barnaamijka siyaasiin wadaagay dhammaan bulshada weyn ee meel walba oo deesadaytan ma seen leey share halka qabado dirsi ummada si yon ka faa'iideysan clipkan oo xiisaha idin leey dad badan aan faa'doon oo jecel in ayaga hormarka mar umka talaabsana.